jaamacadda Armas Faric ee Hargeysa ayaa soo qaban qaabiyay kulanka barnaamijka talasiinta ardayda dhameysatay dugsiyada sare ee Soomaaliland oo inta aanay gelin jaamacadaha wajaha culays dhanka doorashada kulliyadda ay ku biirayaan balse maamulka jaamacadda Armas ayaa ardayda u fududeeyay barnaamijka talasiinta ardayga taas oo ku hagaysa cilmiga uu doonayo inuu barto ama kamera dhaliyo iyadoona jaamacadda Armas diyaarisay barayaal sare oo ka kala socda kulliyadaha kala duwan oo ku xeel dheer la talinta ardayga isla markaasna ka caawinaya inuu si sahlan ardaygu u doorto kulliyadda uu doonayo jaamacadda Armas oo ahayd jaamacaddii ugu horeysay ee hirgelisay barnaamijka talasiinta ardayga ayaa noqday barnaamij qayb weyn ka qaata mustaqbalka ardayda Soomaaliland waxa weeyaan barnaamijkan barnaamijyada noocan oo kale ah adduunyada waxay ka yihiin aad bay muhiim uga yihiin marka ardaygu high school ka baxo ama marka sidoo kale uu first degree-ga dhameeyo jaamacadda counseling ama la talin buu baahdaa ardaygu deetana waayo waxa waajahaya wixii uu soo baranayay iyo nidaamkii ku soo socday inuu meel ka duwan tago oo takhasus noloshiisa maxay ahayto wax ka bedelaya doorto iyo sidoo kale institution doorto waxyaalo fara badan su'aalo fara badan baa horyaala runtii ay tahay in laga jawaabo ardaygu markuu high school dhameeyo wuxuu isweydiinayaa su'aalo aad u fara badan maxaad barataa xaggee baad ka barataa takhasuska specialka aad qaadan karteed ku fiican tahay muxuu yahay marka kolley waxa laga yaabaa waxyaalaha badan ee ka dhex guuxaya ardayga la talin buu xilligaa u baahan yahay aan kaarma sahan barnaamijkan muddadii 2 sano u dambeysay anagu baahida dareensan runtii waxaanu si tabarucaada ardayda secondaryada ama high school ka soo baxaysa aanu ugu tala galay inaanu bal tilmaan iyo counseling siina hadii la yiraahdo oo taasoo deetana ardaygi marka la taliyo go'aanka u dambeeyo isagu leeyahay oo marka ardaygi waxa la siinayaa yaani ardaygi parameter ama waxyaalo uu tahay inuu ardaygu qiimeeyo xilliga runtii ay maxay tahay go'aanka uu halkaas kale soo gaaro dabadeedna ardayo criteria-da noocaa noocaasa ayaad u baahan tahay inaad qiimeyso x iyo y san dabadeedna marka waxaad go'aan ka gaaraysaa maxaad barataa ay ku fiican tahay program noocaa takhasus noocaa aad qaadataa 4 sanado ama 3 sanado ee heer jaamacadeed gelaysa first degree-ga diyaarinaysa sidoo kale institution kibaad ka barataa bal marka anagu parameter baan idin siinaynaa iyo criteria insha Allah idinkoo taa isticmaalaya kulli dadku waa inuu majuur yahay aqoonta sideedaba waxa loo bartaa in qofku markaad aqoon barato ee aad aqoon barato go'aanka uu qaadanayo qofka caadiga ah suuqa iska jooga ee nasiibka adigu aad heshay inaad cilmi iyo aqoon barato aan helin go'aanka qaadanayo go'aan ka duwan qaadato ayaa sidaa aqoonta loo bartaa dadka bilaadanka sheeb garayso waxa ugu weyn in ka wada hadlaynaa waxa noqonaysa doorashada takhasuska jaamacadeed marka dhowr qodob bay ka wada hadlaynaa number 1 waxaan ka bilaabaynaa horta waa maxay takhasuska jaamacadeed bay ka bilaabayna qodobka labaad in ku xigsiinayaana wuxuu noqonayaa muhiimadda iyo research studies-ka daraasadaha laga sameeyay doorashada takhasuska jaamacadeed qodobka saddexaad ee kale ka hadli doonaa wuxuu noqonayaa caqabadaha ardaydu ay la kulmaan markay dugsiyada sare ka soo baxaan imisa caqabadood bay la kulmaan caqabad kasta laakiin xalkeedu muxuu yahay ama qaabkeebada caqabadaa ku haysataed ka fikirisaad ugu hortegi kartaa qodobka kale ku xigsiinna wuxuu noqonayaa qodobada ugu muhiimsan ee aad ku dooran karto kulliyad kaa markaynu iskala gudubnana waxaynu sheegi doonaa waxyaabaha ugu weynee saamaynta kula ardayda xilliga ay dugsiga sare ka soo baxaan ay isu diyaarinayaan jaamacadaha ugu dambeyn waxaan kusoo koobi doonaa doorashada takhasuska jaamacadeed ka hor maxay idinla gudboodinaa samaysaan weli maynu gaadhin laakiin maxay idinla gudboon marka markaan intaasoo dhan isla soo yare eegno waxaan sheegi doonaa hab cilmiyeysan oo aan isleey waa habka ugu macquulsan ee arday kasta haddii uu habka raaco uu wax isagaa faa'iido u leh naftiisana uu ku anfacayo uu haleeli karaa ama ku dooran karo intaas baynu bal maanta barnaamijkeenna insha allahu ayaynu midmid iskula yara dul istaagaynaa waxaan idinla wadaagayaa runtii environmentkan aad usoo gudubteen waa environment waxaa taagantiin waxa la yidhaahdo crossroads crossroads waxa weeye waa kala doorasho waxaad kala dooranaysaa ma waxaad noqotaa qof dhakhtar ah waxaad dooranaysaa ma waxaad noqotaa qof injineer ah ma waxaad noqonaysaa qof businessman ah ma waxaad noqonaysaa waxaad doonto markaa kala doorashada aad taagan tahay waxay ku gaadhsanaysaa meel markaad dhamaysan kadib haddaad master qaadato iyo haddaad PhD qaadato
أنت بوحة قاملي دقيقة وكوان بوحة أمي هاي هيا رجي آديا تقاملي سا مركا وحان آديا لكوها مليين يا إنا ديكور تدأي الأه آدقالي سا مجامعاتها وحان آديا لكوها مليين يا إلا إتحاي نولاشي لبرك يوهو ريسي إعان كقيب قلو حفلتنا عنا وكرا عدد استولي الكونسير الوصل غنية البروفيسر كسود ياري معنى كسود ياري من روتي وحن إذا كعر سنية ساعة حول وطبتان حمسة حيد ورقلان تافكو سومالي جي سي بي اي تي في هرقيسة.